Soomaaliland ayaa ka jawaabtay baaq hore loogu soo jeediyay oo ku aadanaa inay hagaajiyaan wadooyinka ay toddobaadkii hore duufaantii sagar ay waxyeelaysay. Warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyaheena Axmed Daacad. Dowladda Soomaaliland iyadoo ka jawaabaysa baaq iyo cabashadii ka soo yeeray deegaanada xeebaha gobollada Awdheel iyo Islaal ayaa waxay soo direen gaadiidka loo yaqaan cagacagafta kaas oo lagu baneynayo wadooyinka xirmay ee deegaanadaas ay ku dhufteen duufaanadu. Waxaana deeqdaasi ka wakiil ahaa maareeyaha hay'adda wadooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Munaasabadda deeqdaasi lagu wareejinayna waxaa ka soo qayb galay badiba hoggaanka dhaqanka gobollada galbeedka Soomaaliland, barasaabka gobolka Awdheel, mayrada degmooyinka Boorama, Bakii iyo sidoo kale Dilaa. Waxaana sidoo kale munaasabaddani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay'adda ka hortagga afooyinka iyo kaydka qaranka. Hadalladii kala duwanaa ee munaasabaddaasi laga jeediyeyna waxay u dhaceen sida tan: qayb ka mid ah masiibooyinkii dhacay, sidiyaabihii wax looga qaban lahaa, qayb ka mid ah halka u fadhino. Qaybtaas waxa weeye qaybta wadooyinka. Horta xaaladu waa emergency. Waxa weeye waa emergency oo waa wadooyinkii xidhmay ee duufaanadii xidheen ee dadka gargaarka loo gaarsiin lahaa sidii loo gaarsiin. Meel kasta oo emergency maamulanaad u aragtaan baad geynaysaa. Aad baad ugu maasan saad u qorshayseen. Bagaadiin inaa dhawaaqa iyagii degdega si looga soo jawaabaa jisagana waxa lagu san. Waxa weeye xeelada marka ay jaanay jiib baa la yidhaayo. Maana Soomaaliland jaantii jiibtay bas laashay waqti. Bogaadinana oo aad ugu hambalyeenana oo nuga mahadnaqana madaxda noo keentay macidaadka iyo cagafyada iyo sheewalka iyo iska rooyinka aanu ku hawlgalano iyo xukuumaddii ay ka socdeenba aad iyo aad baan ugu mahadnaqana ahayd sidii loo furi lahaa jidadkii hore xidhmay si ay mucaawinada u gaadho. Aad baad u mahadsantihiin codsigii iyo jawaabtii sidaad uga soo jawaabteen, sida gobolka looga hawlgalay, sida gargaarka loo gaarsiiyey, looma kaadhin hadday maarta hadday bara saartay ay kala tahay. Noo lagu qaada maanu hayno gobolkay ka hawlgali karaan 45 kilometer waynu socon karaan, waynu soo noqon karaan. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha ku shaqada lahaa shaqadoodii gurmadka degdega baaqi gobolka darsaday ka soo jawaabay. Inaan ducaysanaa fiican inaan masiibada Ilaahay nagu soo celin, tanna Ilaahay naga gargaaro. Hadda waxa aan ka shaqaynaynaa sidii ay salaadiintu ay ku dhawaaqeen waa emergency. Waxa la yiraahdo recovery-ga iyo dib in ama dib xoolayn iyo nolol kale. Wax badan baa inoo yaala dal iyo dibadba. Hay'adda diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka aan mandatory waxaan u nahay ama xilkaygu wuxuu yahay inaanu coordination ama isku xidh hawlahaasi socda inaanu qaranka wakiil uga nahay annagoo fulinayna ama wirti madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku shaqaynayna oo runtii gacan buuxda nagu siinayeen oo ay nala shaqaynayeen oo ay hawl walba iyo meel walba runtii u tagayeen 17 cisho in ku dhowaan ku soo jiray intaa xeebaha oon wuxuu qaybinayn in hay'ad kastaaba survey ay soo saaro caafimaadku wixii caafimaadka ku saabsan ee eeriyada dhibaatadu ay dhammaanteed ay soo gaadhay inay gruubo diraan. Waa Axmed Daacad, Television Kartiyeen, Boorama.